musharax madax weyne ee xisbiga maxaafadka ee kulmiya ahna guddoomiyaha xisbigaasi mudane muuse biixi cabdi oo warbaahinta la hadlay waxa uu markii ugu horreysay xisbigiisa ka difaacay inuu ka dambeeyey jildi loo geystay mas-uuliye ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani. Waxaanu guddoomiye uu sheegay inaanay arrintaasi ahayn arrin sahlan xisbiga mucaaradka ee wadanina looga baahan yahay inay keenaan caddayntooda oo sida guddoomiyuhu sheegay ay maxkamad iskula tiisan doonaan arrintaasi. Xisbiga wadani maalmaha kan qaylo dheer buu ku dhuftay. Waxaanu ka xunahay dadka muwaadiniinta ah ee weli mas-uuliyiinta xisbiga wadane ah ee wax la yeelayay aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanan ka qaybnahay gurmadka in la soo qabto cid kasta oo dembiga gashay. Waa dhaqan xun oo waxaynaan aqoon oo waxaanu ka dagaalamayna. Hay-adaha amnigana waxaanu ku dhiireen inaanu faraynaa inay ka howlgalaan oo ay xaqiiqada gaaraan cidda waxaa firisay. Annagu odhan mayno, annagoo sharciga dhowrayna, annagoo curfiga xisbiga dhowrayna, odhan mayno waa xaalad abuur uu wadani sameeyey uma quuli karo. Oo haddii la raadiyo loogama dhowaa wadani dhexdiisa u quuri mayno. Laakiin guddoomiyaha wadani oo guddoomiyaha baarlamaankaani wuxuu isla soo taagay kulmi arrintaa ka dambeeyey. Caddayn maxkamad baa laga rabaa. Kii sahlan maaha xisbi iyo qaranna baad ku eedaysay inay ciyaaro suuqi yihiin oo jidgooyada galaan. Waxaa laga rabaa guddoomiye baarlamaan, guddoomiye wadani caddaynta laga rabo taasi ma hadda caadi tartiyaasad. Dhinaca kale, Muuse Biixi Cabdi waxa uu mas-uuliye sarsare oo xisbiga mucaaradka ee wadani ka tirsan ku eedeeyey inay dalka Kenya kula kulmeen mas-uuliye ka tirsan dalka Soomaaliya. Inta ka soo baxday Nairobi ee jaraadka Nairobi qoreed ee caalamka jaraadka ugu afdheer qoreed waa dheelo ku soo korodhay qaranimada Soomaaliland. Waa arrin aan weli hore uga dhicin xisbi iyo guddoomiye Soomaaliland intii ay jirtay. Way jireen ashkhaas siyaasiya oo iska wada shaqo taga oo soo noqda oo haddaba qaar joogaan oo ay udub hogaaminayaan haddana ay hogaaminayaan haddana wadani waa jiraan oo waa muuqdaan hadda. Laakiin guddoomiye xisbi iyo guddigii fulinta oo 12 oo shir la gala koonfur oo weliba ka hadla waa midoobeynaa oo weliba si dhumashaa u gala oo marageedina kaalahaya yahay oo malaha maanta cid waliba hayso waa dhiilo ku soo korodhay jiritaanka Soomaaliland iyo habkii aynu u soconayay qarannimadeedii oo qarankoo dhan uu u baahan yahay in arrintaa si qarannimo loo eego. Guddoomiyaha wadani oo guddoomiyaha baarlamaankaana leh oo ninka saddexaad ee dalka u ah brotokoolka ku leh ka socon mayso oo sawiro la isu geygeeyey iyo kulmiyaas u gegeeyo sawirada kulmiyaha jaraa'idka istaar ma soo saaro Nairobi-na jaraa'id iyo xarun kubali waxaan Soomaaliland ilaahay baa wata khiyaamo kasto loo galay shaqool kasto loo galay ilaahay baa fashilay horta tan ilaahay baa fashilay. Musharax madaxweyne ee xisbiga maxaafadka ee kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale ka jawaabay hadalo uu sheegay inay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani uga yimaadeen kuwaasi oo odhanaya in xisbiga kulmiye uu xaaladda abaarta uu kaga faa'iidaysanayo arrimaha doorashooyinka iyo weliba xaaladda dalka. Muuse Biixi Cabdi oo arrintaasi xisbigiisa ka difaacaya waxa uu yidhi xubin ka mid ah odayaasha wadani oo meel ka hadda wuxuu yidhi kulmiye wuxuu doonaya inuu abaarta ka faa'iidaysto. Subxaanallah, malaha isaga caqligtaas ku soo dhacda kulmiye dadku waa wada shacbigiisi. Abaartu dalka way saamaysay meel walba, haddii naq meel lagu gurina waa la isudul fulayana waa abaaro way tabaalaysan yihiin. Dadkana waa u gurmanaynaa kulmiye. Gurmadkana annagu kama sheegno kama daydana sawir yar iyo dacaad yar rakhiisa dadka iyaga iyo dareenkiisa waa u gurmanaynaa. Intii tabarteenna adduunkana waa ugu hawlgalaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryayna inuu abaarta raddu qaado. Ilaahay isaga awoodiisa leh. Ilaahay baanu ka baryaynaa oo waa ducaysanaynaa. Wixii tabarteenna iyo dadaal waa ku daraynaa. Kana doonin mayna dacaayad iyo cod siiya dadka abaalaysan. Wadanka shaki kama qabno. Doorashaduna waqti bay muddisan tahay, maxkamad baa muddisay oo hawsha hawlgalin baa loo maray. Abaartana Ilaahay baa keenay. Waxaanu leenahay wixii aanu qaban karaba waa qabanaynaa doorashada iyo tartankaba iyo taa kulanta waa isku dareen
وحي إنه جحوه وين هذا إيه واحد لا ف فرصة مشورة إما قادين وقلن كري وين هذا هل كذا هان سوى لك تكسر يا ذو سير هاي كذا نقرس لكن وما أركه هذا المسؤول حزبين ولا هذا حزب كفى إذا سنة هي تبارا ذلك هنا قاعدي ملاقو فلوس وسقو فكر بالموضوعين ولا فكر هاي labada xisbi ee kulmiye iyo waliba wadani ayaa loolankii ugu culusaa ee dhanka siyaasadu maalmihii u dabeeyay ka dhex taagayahay waxana loolankaasi hadda xaraaradiisu maraysa meeshii uu adkayd Badri Koosaar Maxamuud telefishanka caalamiga Star Hargeysa.